لا إله راجعون، كل نفس ذائقة الموت. وعابي نذي أبي اللي مذي حلا يهيد قيري كسو حاضرته بن حريستي شنها كورابية أحمد سعيد ديرية ودد كاف سوماليك كوها اللاعو يقانا نفوري وحوامد كم يدا أبوانين تموقع علوس له ودد كاف سوماليات كده شيء أبوانكو waxa uu ku noolaa magaalada Tumburama xalay magharibkii ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa maantana waxa lagu aasayaa magaalada Buurama ee magaalooyinka Hargeysa Jabuuti Jigshiga iyo Buurama ayuu intii uu noolaa iskaga dab qaaday sugaantiisa guri kasta iyo goob kasta oo dadka Soomaaliyeed ay degaan ayay saameysay oo ay gaadhay maanta waxuu ka tegay tiroobad oo 18 ku siman oo inta ay qaan gaadhay bay yartahay guri oo magaalada Buurama ka deganaa oo aan tagnay waxa ku sugnaa ilaa iyo 15 ciyaala oo isku baha oo noloshooda iyo xaaladooda dhaqaale ay aad u liidato isla mar ahaantaana hoyga ay ku jiraan uu ku yahay kiro ama cid leedahay dadkii dhulkaasi lahaana ay u baahan yihiin inay degaan oo in laga raro. Waxaanu la kulanay barasaafka gobolka, waxaanan u weydiinay dhul kaasi oo ballan qaaday, waxaana muhiima in la isweydiiyo qof kastoo inaga midi maalmaalmaha ka mida wuxuu noqonayaa mid geeridu ay kusoo xaadiraysaa la xoog weynaan maayo caafimaad qabi maayo milgaha iyo sharafta iyo cisiga iyo xoogay waxaan lahay lahayn maayo waa la isku daba jiraa. Soomaaliduna qofku markuu nool yahay inta badan qiimihiisa aad uma aragto, markuu dhintay waa la ammaanaa wuxuu ahaaba la sheegaa. Axmed ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo ehelkii asxaabti iyo qaraabadii uu ka tegay bahda fankana Samir iyo Ibn ka siiyay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo meel ay dunida ka joogaan. Marxuumku Alla bari iyo duco inooga baahan yahay ubadkiisa daryeel iyo xanaanayn ayay inooga baahan yihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaaha Raxmaanka ee carshigii ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey kaabaal mariyay wanaagiisa ifka intuu joogay intuu tilmaamay intuu toosiyey Ilaahay ha kaabaal mariyaan laahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in ma ogid goor uu geeridu kugu soo xaadirayso. Waxa ugu muhiimsan ee ifka la isku tara waa sadaqo, way ka horreysaa in ubadkiisa maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan ubadkiisaasi laga warhayo oo wax loo qabto oo guriga yar loo dhiso ayaan soo jeedinayaa. Rag fara badan oo abwaan gurayo ay ka mid yihiin lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf kastaaba geerida mar bay la kulmi doontaa haddii markuu ilaahay ku simo. Waa xaq geeridu xaqyan. Waxaanu saaka uga soo baxnay Hargeysa tacsidii Axmed Saciid Diiriye oo afguriye abwaan afguriye ahaa, ninkaasoo aan ku tilmaami karo inuu yahay faylasuuf ama cabqari. Dadka tirada yar leh, dadkeennaba ku tirada yar leh, aqoontoodu durugsan tahay ee sida fog dadka ula hadla ee hal abuurkiisu labada erayaad ka maqashaa ku saameynayaan. Anigu sugaan taariikhdiisa abwaan laabsaalax uu ka sheekeeyey dadkii hore ee tacsida joogina aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo meel uu joogay. Anigu waxaan ka xasuustaa ninkaa erayada kugu dhegaya qalbigaaga waxa ka mid a qof baahan, qofkii u baahan ayaa talo weyn u baahan buu. Waxaa kaloon ka xasuustaa barkaa maqan ruuxa haysta badhu tabayaa ku raacay. Sugaantiisu waa badweyn, lagama bixi karo. Qofka inta yaraad ka maqashaana way ku anfacaysaa ama waxay ku tusaysaa wax aan hore kuugu muuqanin. Dadka caynkaas oo kale ah had iyo jeer waxa ay ku mashquulaan danta dadka, sidaa daraaddeed halka dadku ganacsadiiday tijaaradii wax ka samaystaan ummadda hagideeda iyo tusaalahooda ayay ku mashquulaan oo ay ku arradaan
sidaa dareeddeed wax ma garatadu inta badan dadka indho garatay waxa laga yaabo qofka inaanay iyagu de marka mar hadan la isku aragtay waa la kala fogaahay waxaan leeyahay dadka noocaas oo kala ah ee abwaankaas in maanta waxaan tagnay gurigiisi sida abwaan laab saar sheegay waxaan soo aragnay arrinka barta ayaa la walaahay arrin aad u tiiraan yalbaha ninka bal horta in dhul loo helo in ubadkiisa la daryeelo in taariikhdiisa oo qoran oo urursan la helo isagana waxaan leeyahay ilaahay naxariistii janno jannatul firdowsa ha ka waraabiyo nin degan buu ahaa nin akhlaaq la buu ahaa nimaan bini aadamiga ku gafin buu ahaa weli af guriyay cidis haystaanu ku gafay maan maqal intii aanu isbarannay waxaan leeyahay uun kolleysigii maanta oo dhintay allah baxristo ilaahaysii buu hortegay qof bini aadano wuxuu qaban karaa ma jiro in loo duceeyo mooyaane laakiinse taariikhdiisii iyo ubadkiisii ayaa jooga oo isagu hal qof buu ahaa laakiin 18 qof oo u dhalay iyo xaasaskiisiibaa jooga waxaan arkay maalmahan dhaweyd waxaan xusanayay aan social media kala socday dhalinyaro fara badan oo bahda fanka dibadda iyo gudaha oo abaabul wada oo caawimaad isku diyaar garanaya waxaan leeyahay hawshu may dhammaan imkay ka sii culus tahay intii waxaa haray ubadkiisii oo yatiina oo u baahan caawimo iyo in loo gargaaro hawsha halkaa ka wada dadka inta badan hogaaminaya caawimaadiisa ay ugu horeeyaan dadka fanka ku jira baada fanku waxaan leeyahay aad iyo aada loogu dadaalo dowladdana sidaas leeg iyadaa ka mas-uula qaamuuskii ummaddu ahaa abwaan weyn buu ahaa ayaanay noqon inuun meel lasoo istaago taariikhdiisa laga sheekeeyo laakiinse ha noqoto ficil ha loo bedelo oo dee wixii loo qabanayo ha loo qabto. Salaam.